fadhigii saaka ee mudanayaasha golaha guurta Soomaaliland oo shir gudoomiyey gudoomiyaha golaha guurta Salmaan Maxamuud Aadan isla markaasina ay ka soo haadireen 27 xildhibaan ayaa markii uu fadhigu furmay waxa uu gudoomiyuhu amar ku bixiyay in shaqaalaha iyo warbaahinta dibadda looga saaro golahaasi muddo 30 daqiiqo kadib waxa loo ogolaaday warbaahintu inay gudaha u soo gasho fadhiga gudoomiyaha golaha guurta Salmaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu mikrofoon ku wareejiyay gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee golaha guurta Soomaaliland kaasi oo halkaas ka soo jeediyay muddo kordhin loo sameynayo muddo-xileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Saciid Jaamac Cali gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida oo muddo kordhintaasi loo sameynayo madaxweynaha akhriyaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa waayay aan codka qaadnay dhegaystaadaba hala dego dadweynu ha dego waxaan ku celinayaa mar dambe saxaafaddu dewatii inay u gudbin lahayd ee ummadda gaarsiin lahayd waxaan mar dambe ku celinayaa hawsha maanta inoo taal iyo waxaanu ka yeelay waa hawsha inoo taalli waxa weeye muddada xileedkii madaxweynaha oo dhammaaday in markaa muddo xileed la kordhiyo laba golaha guurtida isna muddo xileedkiisii wuu dhammaaday wuu dhammaanayaa wax yar baa ka hadhay inaynu iyadana madaxweynuhu soo qoray codsigii kordhintee labadaba waynu iyadana waynu codaynay waayahay sidaa u kala horreeyaanna waynu u kala horreysay waxaa fadhiya xildhibaanada 47 xildhibaan baa waa codaynayna waxaan ku wareejinayaa Saciid baan ku wareejinayaa inuu ku dhawaaqo waxaan hadda gudagelaynaa muddaxileedkii mukordhintii muddaxileedka madaxweynaha ee madaxweyne ku-xigeenka oo ku eeg 13-ka bisha 21-aad 2022-ka ugu horreyn waxaan idin akhriyayaa warqaddii uu madaxweynuhu soo gudbiyey oo golaha guurta uu soo gudbiyey uu kaga ugu sheegayay inay arrinkaas ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga bismillaahi raxmaani raxiim kuwa gudoomiyaha golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo komishanka doorashooyinka qaranka oo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ujeeddu soo jeedinta komishanka doorashooyinka ee qabsoomidda doorashada madaxtooyada mudane gudoomiye waxaan halkan kugu soo gudbinayaa qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay intaa kuna taariikhaysan 20-9-2022-ka ujeeddadiisuna tahay qabsoomidda doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa inaad ka gudataan waajibaadkiina dastuuriga idinka oo ka duulaya qodobka 38-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobka 6-aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lamaran 19-2022 allah mahadnay taas waxa weeyaan warqaddii uu noo soo gudbiyey madaxweynuhu oo uu markaas ku wargelinayay golaha guursidu inuu arrinkaas uu ka qaato waajibaadkiisa dastuuriga haddaba guddidii olaydhi waa qabanay haddaba golaha guursida jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo hoosee raacaya warqadda madaxweynaha warqaddii madaxweynaha nuxur ahaan ku saabsanayd ka waajib qaadashada dib u dhaca ku yimid doorashadii madaxtooyada haddaba si goluhu uga guto xilka kaga aadan ilayaashii guddoonka golaha guursidu u magacaabay guddi ka kooban 25 guddigu fadhigiisii ugu horreeyey waxay si toosa u gudagaleen falanqaynta duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee taagan duruufaha keenay dib u dhaca ku yimid in doorashadu ku qabsoomi weydo waqtigii ay u muddaysnayd waaye waxaynu ku fadhinaa
أفر هي تضبات بين كفر توجدين تا قدومي حقوق وآخرية إنتو قولي جعنت التاق وانا باب كحين سو قدبي لبية الضباط واقلات من واديدي أنا ما نعضي ساتر قزاح عيني كل بدا كل تاسوا بالله التوفيق وحاير راعية تي كلا يقولا ثانت عيدوا متحلات كبلاء قلت وحاو مركز تا هل سوى كتب غير يا كتب غير دونا متحلات كبلاء وكلا إسلام مركانا مجدد الله قردين وحاو قيمين يا قوانا كقانا يا قلاء قلت لفتس تاسو حوايا ورغدي وصومي ملحونا جمهورية الصومالية هذا هو حبيبي أنا مدد الشيخ مركز أنا مدد الشيخ هذا هو ورغد أنت سيقته ما عندما يستيرون حيث كان فاكا لكن نحرهان وحمد صوق عمل يا أنت كوخسي سجدت نحرهان متحلات القلاة المفتدة أو كوئك لوية طبقة بشكل كوان لوضع كون يستحي لغاتك وغضية صدرك بشي اللحال لبضكم يتطبي لبعثك وصوى قلوه صوى قلوه ومدحلاتك قلع وكلا لكتب بين يوم حرصة عذك وقت طوع غير الله سوى تشاهدين تا اين نوم يبضع قلوه روح لي قدوم يوك حقيق سعيد انت اقولي قعدتك وانا الباب كحل موسوعة saaka ee mudanayaasha golaha guurta Soomaaliya lana oo shir gudoomiyaha golaha guurta Salaban Maxamuud Aadan isla markaasina ay ka soo xadireen